sharaf bay idin tahay in madaxweynuhu idinku soo booqdo, idinkoo difaacayna hore iyo bartii hore jooga. Runtii waa wax markasta aan la heli karin oo taariikha. Marka waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa inaad ka dhabaysaan rabitaanka iyo waxa laydinka filayo ee dhammaan madaxweynuhu idinka filayo, annaga idinka filayno, dhammaan xoogga dalka Soomaaliya idinka filayo, ummadda Soomaalidna idinka filayso. Dadka magaaladan jooga dhibaatooyin badan baa ku dhacday, 10 jeer baa unibi waa ka noqonnay, markaa ma noqonayn, lagama yaabo inaan noqonno. Hambal yaan idin leeyahay guushii aad ka soo hoyseen inaad ka adkaateen cadowga ummadda Soomaaliyeed intaas oo sano soo dhibaayay, inaad ka adkaateen oo aad kaga guulaysateen oo idiin babacdhigi waayeen oo ay iska kiin maxaan kula difaaci waayeen markaad meeshaan timaadeen, waa cararay Soomaaha, waa dhaqankay leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay sidii aad magaaladan uga erdeen sibiid iyo caanool aad uga erdeen oo aad uga adkaateen inaad u difaacataan magaaladan, shacabka magaaladan degan oo muddo dheer ay gumaysi ku hayeenna aad ka difaacdaan. Marka waxaa la rabaa inaad soo jeedaan, inaad seexan, inaad meeshay joogaan aad ugu tagtaan oo aydan halkan ku sugin. Haddaad soo jeedaan ood u diyaarsan tihiin inaad difaacdaan shacabkiinna, inaad difaacdaan, idiin soo bawacdhigi maayaan. Waa fulayo waxay yaqaanaan inay shacabka qarxiyaan, inay caruurta laayaan, laakiin wiilal idinkoo kale ah, wiilal idinkoo kale ah marna hortiin ma imaanayaan, mana idin soo wajahayaan. Maxaa yeelay waxay og yihiin inaad la hortaagan tihiin geesinimo. Magaaladan kama tegayno keliya, maaha waa soconaynaa, waxaan ugu tegaynaa meel kasta ay joogaan. Annaguna waa idin garab taagannahay, ma maqlaysaan? Annaguna waa idin garab taagannahay, waa idin soo booqanaynaa, ciidamo kale idin kusoo kordhinaynaa, waa bacsanaynaa ilaa ay tirtirmaan. Marna ma yeelayno, marna ma udul qaadanayno. Inta ay meelahan ka tagaan oo ay ku samaystaan wixii la qarxinayay, oo ay maatida iyo caruurta ay maxaan ku raadaa ku laayaan oo hantida ku burburiyaan, ka yeeli mayno.